madaxweynaha Soomaaliya mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u dhaafuray aagga Cashuuraha ka aagan ee magaalada Berbera kaasoo qayb ka ah mashruucda shirkadda DP World ay ka wado magaalada Berbera mashruucaasi oo kaalin weyn ka qaadan doona horumarka ganacsi ee Soomaaliland iyo Geeska Afrika ayaa waxa madaxweynaha kala qayb galay gudoomiyaha golaha guurta ee Soomaaliland shir gudoonka golaha wakiilada wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland shirkadda ganacsi madaxda ugu sareysa shirkadda DP World maamulka gobolka saaxil kuwa degmada Berbera madaxweynaha Soomaaliya mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhaafurka mashruucaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in mashruucani dalka wax weyn ka tari doono maanta waxa inoo sharaf ah oo inoo nasiib wanaaga in aynu goobjoog u nahay dhaafurka suuqa dhaqaalaha horumarinta dhaqaalaha ee Berbera waa tallaabo horumarineed oo la xidhiidha kuwii ka horreeyey sida casriyeynta dekedda Berbera garoonka diyaaradaha iyo jidka Berbera Wajaalo ee loo yaqaano Berbera Corridor kaabayaasha horumarinta dhaqaale oo ay ku baxday boqolaal milyan oo doolar waxaa dhammaantood hirgeliyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo shirkadda oo ay hormuud u tahay shirkadda DP World. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacabigooda waxay noo muujiyeen walaalnimo iyo waxtar. Haddaynu nahay Soomaaliland, abaal weyn ayaynu u haynaa dowladda Imaaraadka, waanu abaal gudi doonaa insha Allah. dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaale casriyeynta dekeddu waxaa ku lifaaqan aqoon maamul iyo mid farsamo oo heer caalami ah oo ay dhaxli doonaan dhammaan dhalinyarada Soomaaliland mustaqbalka dhow iyadoo haddaba ay muuqdaan ifafaaraha aqooneed iyo maamul ee ka socda howlaha dekedda iyo kaabayaasha dhaqaalaha mashaariicda laga hirgeliyey Berbera waxay ka dhigayaan dekedda Berbera mid awood u leh inay noqoto dekedda tartanta dekedaha caalamiga ah deked u adeegta gobolkan aynu degannahay iyo dhammaan dalalka aan dekedda lahayn ee qaaradda Afrika waa tallaabo taariikhi ah oo ay dowladdu u qaaday dhinaca hirgelinta qorshihii horumarinta qaranka ee loo yaqaano NDP 1, NDP 2 iyo NDP 3 oo hadda la bilaabi doono fulintiisa. Dhaafurku suuqani wuxuu abuurayaa fursad ganacsi, shaqo abuur, kororsi aqoon farsamo iyo mid maamulba, iyo isdhexgalka iyo wax wada qabsiga caalamka oo dhan. Maalgelinta mashaariicdan kaabayaasha dhaqaale aqoontooda maamul iyo farsamo ee ku lifaaqan waxay gaarsiinayaan dekedda Berbera inay noqoto deked caalami ah oo adduunka oo dhan la leh baac mushtari iyo isku xidhnaan shaqo. Waxaan soo dhaweynayaa cid kasta oo maalgashatay dekedda Berbera iyo suuqa dhaqaalaha ee Berbera iyo dalka Soomaaliland guud ahaanba. Waxaan u mahadnaqayaa shacabiga Soomaaliland dhammaantii oo suurtageliyey inuu dalkeennu horumarka gaadho waa awoodda shacabiga iyo rabitaanka inuu dalkeennu hore u marino dhammaanteen waan inu sii xoojinaynaa waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa nabadda horumarka iyo quruxdaas waxay ku timid dhiigga geesiyaasha qaranka ee maalin walba naftooda u huraya si aynu u gaadho horumarka oo inaga mudan mahadnaq iyo xusuuska Suldaan Axmed bin Suldaan oo ah gudoomiyaha shirkadda maalgashiga DP World ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in mashruucan uu qayb ka noqdo mashaariicda ay shirkaddu ka wado Soomaaliland gaar ahaan magaalada The window of opportunity is the world today is coming to open facilities in other parts. So Berbera has
a window of opportunity to take advantage of that. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Saad Cali Shire oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay in mashruucani uu qayb weyn ka qaadan doono kobaca dhaqaale isla markaana uu saaxiib caalami ah ku soo xiri doono Soomaaliland. We are all privileged to be present and witness this historic event in which we gather here to officially open the first economic zone in Somaliland. That's the Berbera Economic Zone. Guests who are all committed to a vision to support the economic growth of Somaliland and the region. Maslah Sidde Sahan TV, Berbera.